Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyr ayaa safarkiisii labaad maanta ugu ambabaxay dalka Itoobiya iyadoona lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya waxaana garoonka diyaaradaha Addis Ababa ku soo dhaweeyey Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya. Safarka Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ku saleysan yahay ka qaybgalka shirka urur goboleedka IGAD oo looga arinsan doono xaaladaha ka jirta Suudaanta Koonfureed. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyr ayaana la sheegayaa in inta uu ku sugan yahay dalka Itoobiya uu kulamo la qaadan doono mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka Itoobiya isla markaana uu kala hadli doono xaaladda Soomaaliya iyo abaarihii ka dhacay Soomaaliya sida ay Soomaaliya ugu soo kabsanayso abaarahaasi. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu safarkiisii labaad maanta ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Xamdawu Kar Xasan, Africa Cable TV, Johar.